kulladhay deesana berigaasaa lagu diiday. Habase ahaataa anagoo sidii uunu qaada ayaa inan deeqa la yiraa isoo qaaday. Deesana runtii dee waan aad baan uga xumaaday. Markii dambeo dale biyadi bay soo dhex qaadaan arkay. Waan kaba dhaafay baan tiri dee umurtii oo dhan dadkii oo dhan baba saa kula wada qabe maxabad keligaa ka calaacali. Markaa heeskaas dee waad maqasheen. Waase waan idiin sheegaya waxoogaa yar waan kaaga soo qabanayaa. Afar iyo tobnaad iyo dayax saaro markii aan ku eega baabshir kumuuda kuma araga tuuya daayniga mid kula midabee haddaan uurka uurka lagu sidi ubaxi baxayo. Waa hagaagan ubax. Marka inkasta oo xataa ay dhacday in heeso ay dumar qaadi jireen waxa ka soo qaaday oo waxa ku soo heesay oo weliba haddana heesta laftigeed ama beytkii imintu qaadi jiray rag isaga soo heesteen oo dhibaatadaas ay kamid billiqa xagga fanka shakhsiyan laakiin ma kugu yeelatay niyad ahaan ama ma kugu yeelatay ma u aragtay in dhibaato dhinaca fanka maadaama qof hees u lahaa ama uu qaaday oo lasoo qaaday aad tahay oon ku wareysaan ma jecla sashanki aad aad iyo aad bu erigaasiisu yahay waxyaalaha ay sameeyeen dadkaasi dibadaha ku dhaqan sida heesaanu maqalnay oo ah wiil baa wuxuu ku heesayaa sida rucufta naasaha rucufta miyu ninaasaley waa maya taasoo kale sida tu kaloo yanaan maqlay oo ah soo xidha canaabida canaabideenna nima xido laakiin dumar baa xida horta aad bay u dhib badantahay aad aadna wax looga xumaaday weyaan fankii ilaa heerkaa maraynin inay raggi soo qaadaan heesihii dumarka ma jeclin midnaba inuu dumarkeena heesihii ragga qaadaan ma jeclin raggiina waaba ragge naadi iyo sida rucubta naasaan soo lola uu qaadiya waa ereyo aad looga xumaaday weeyaan taasi mid maahaan ku raacsanahay walaal soo saartay oo cusba maxamed magaciisu ahaa maad begis heesahaasi sidee ku soo baxeen albanka hadii jeer marka laga hadlayo in qofku fanaanka xilligan weliba imika la joogo inuu alban soo saaro heese lix heesado ama sideed heesadoa way dhib badan tahay yoo sida gacankii walaal waa runo aad bay u dhib badan tahay habase ahaatay aniga waxaa gacan iyo geystaa inta badan yuusuf shakhsina subxaaniya oo ah odaygayga uu tumaa uu duubaayo waa farsamo yaqaano masarista weeyaan qalabkii waan haystaayo xagga iyo imaaraadkan kasoo iibsaday marka horta inta aniga ii fududeynaysaa oo aad bay u dhib badan yahay fanaaninta aad bay ugu dhib badan yahay duubitaanku balse aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin anigoo qalabkii haysta ninkii duubay haysta farsamo yaqaankii haysta aad bay ugu fudud tahay inaan caawada soo saaro alban cusub gaala yaraalbankaa ku jiray yaa u badan ereyada waxa waxa sameeyey qaar in la yidhaa cabdi bashiir oo hargeysa jooga inan yaroo dhalinyaro oo aad iyo aad abwaanu ah oy laxanadana ku kala laadheen heesihiisa daa-uud iyo ninka la yidhaa cabdikarintiir daa-uud calmasafa iyo cabdikarintiir ay ku kala laadheen inta kalena waa in dee midba meel aan ka keenayo qaar uu codeeyey ninka la yidhaa cumar aadan xaggaa jawiidka ah marka hadda ka hor intaanu dir dhaba ku kulannay eesaiga diiday markaa laba hees buu ku lahaa sida maxaanaga heeskan hashaqo ma sidanba ninkaasaa laxankiisa lahaa iyo hees kale odaygaygu uu laxameeyey xataa yuusuf sheekh muumina wuxuu ku ladhay heeskan hanad la yidhaa isaga heeskuusi ayaa naaxiyadda u sameeyey heeskan hanad albanka la magac baxay isagaa u sameeyey laxankaas muusigana ku ladho dee tumayan maxaa albankaa laftigiisan jeclaan laa dhowr heesado kamid ah midba qayb kamida albankaa laftiisu ahaa alban aada loo sida taahir doogle ama hawd caale ee la'aan nabdu ku hiroodo
amigo waburtomo hubqaadkaaga waaniyo uruxdaadan hodankii hibo gara weeyaan urta seexan waaye hanaadow hadimada kalgacal kale hanaadow hadmadiga bogtiino hanaadow aad baad mahadsantay. Waxaan jeclaan lahaa inaan kuweydiiyo hal su-aal oo shaqsiya. Heestan oo kale inku markaad qaadaysa waxaan tiri ubax xoogu jecelhaya. Marka dad badanina waxay iga markhaati furaan, marka dadka had iyo jeer aanu dhex joogno, in gabadh aada u aktarada oo muujisa maslaxiyad fiican aad tahay. Tola horta xagga jacaylkeeda weydiistay waxa weeyaan dee gabadh reerle baan hayo ninkeedi la joogo. Markaa inkastoona jacaylka ka maqnayn haddana dee iminka jacayl qof iima hayo, balse waxa ku jirta qaybta fanka aba yaa maxaa yeelay dee inaad sideedii u matashid ay tahay. Haa, haddaad heest jacayl qaadto jacaylkii muujisaa, haddaad tu calaacala qaadto calaacalkaad muujisaa, haddaad tu waalid qaadto waalidaad muujisaa. Macnaha korba nooce aad masarxan dee aad lagaaga doonayo waana sideedii ahaa weeya. Su-aashan haddii aan kuweydiiyoba, intii fankaad ku soo jirtay mushkilada ama maxaa dhibaato kugu cuslaa ee aad kala kulantay ama kaa horyimaaday, ha noqoto qaab xafidaadeedka ereyada suugaanta ama heesaha soo saarato, ha noqoto suugaan aad doonaysa inay soo baxdo soo bixiyeedi, ama dhibaato ama caqabad kale oo kaa qabsatay muddadii fankaad kutay. Wallaahi waxaan ka yidhaahda taa waa igu been wax alla yaalo wax iga hor istaagay ma jirto. Waayo waanaga hore kuugu sheegay kol haddii qofkii dee uu qof heesaaye yahay intii u tumaysayna uu haysto dee wax is hortaagi karaaba ma jiro. Maadaama had iyo jeer laga hadlo xafidaada ama heesta ugu badan markaad lagu dhiibo ee dabadeetna aad doonaysid inaad ku xafido mise intee leg bay kugu qaadata ama sidee baad ugu furan tahay? Tawan isku fiicanna waayo xagga niyaddan aad iyo aad fanka uga taageeraa una jeclahay laftan iyo la tiraayo. Haddii iminkaadii deytay dee maxaa la dhahay xafidigu tiraay dee waaba shaqadaydii, maadaama ay shaqadaydii tahay shaqadarow markaaba waan in xafidayaa. Marka aad baan isugu fiicanna xagga xafidaad maadaama niyadu hay. Hal hees haddii aan wax kaa weydiiyo, dad badan baa hal abuuraa ama sugan yahaan. Waxaan xasuusanahay inaanu saaxiibno radio hadiisa wariyeyaasha kamida abid, in hees kamida uu kusoo darsaday suugaanta kaydka ah ee radio hadiisa. Heestaa inkastoo magaceediisan filaya tusma uu ahaa, laakiin dad kala fogaanaya ama kala dhoofaya ayaa qisada heesba ahayd. Iga waran heesta ubax. Heestaasi iminkaasa sameeyey abid ee dee qoladiinan ah wariyeyaasha ah. Markaa heesku hees waxa weeyaan jacayl ah, heeska magaciisana tusmaa la yidhaahdaa, aniga inaan cumashada laydhaaba wada qaadaynay. Markaa waa heeskii iguba dambeeyey heesaan qabto. Heesugu dambeeyey isagaaba igu dambeeyey maalinta weyd buu ahaa. Mashaallah. Markaa isagoo kale hadduu kugu dambeeyey, bal xagga dhaqanka inkastaynu ku xidhi doono barnaamijka heesta iyo heesta xagga dhaqanka, laakiin bal xagga jacaylka heesta laftigeed inaad wax naga maqashiiso hadday xaggaaga suuragalka ay ka tahay, maadaama iyada laftigeed ugu soo dambeysay oo iyaduna ay tahay hees. Firdexaadkii nolosho tiradiyo waqtiga sugan taariikhda taan kale siduu kula sara tegay anna iigamuturin heesku saas baxay. Inkastoo isbedelayay oo hees jacaylo uu ahaa ilaa xag hees qayro ka warramayo ahaa dhaqanno ku jiro oy xataa gabadhu leeday ishood bay tabcayo ka talaabsan maaye inaan geedka la tago
waalidkeeda talayay marka taba ku jirta duray bay ahayo wax xabeebsana marka waa sidaa xaggii ugu dambaysana waraysiga maxkale heesta guulaba oo kulley dhaqan saan ku hayo heesta erayadeeda qaar ka mid ah ay dhaqanka xaggiisa tahay ducana ay tahay balaynu kusoo xidhno xagga waraysigeena ama barnaamijkeena caawa taayadu maxaa heeskii dhaqanka ahaa ee uu sameeyey ninka la yidhaahdo sama sheegsi axmed awgeed wada jirkoan aniyo sahra ilays haa waxa weeyaan guulow alloh nakarkaarada sama garanaye guulow alloh gurroonnage okeel ku dhalay gurroonnage okudunisaal gurroonnage oykudunisaal guulow alloh isbaa saa saddexdan ku qaadinay laba maanu haynta kuwii horan saddex labalaba ku qaadinay tan laakiin saddexdan ku qaadaynaa gabadh xalimo cali la yidhaahdo iyo aniga iyo gabadha saare lasoo qaadinay mafaqsa ugu dambeyntii maxaa dhacawa daawarayaasha telefishinka madaxa banaan ee imika ku daawanaya maxaan ka gaa waxaan dadkayga bulshadayda aan kusoo dhaweynayaa qacmo furan aad iyo aadna uu mahadsan yihiin aad iyo aadna waanu salaamayaa waxaan leeyahay salaanta aan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu